بسم الله الرحمن الرحيم دوود يا كسو دوود اي رو تي في برنامج كني ابرون شو اون دي سو جود بي تني مانو وربا اد بعد السلام هنا من بعد جوكتين وقت البيت دي تاي مانتا وحان دول استاغينا انو هريدي كوشينا انا كا انا فاقري دونو دورشو كسو سومالي لان ee dowladda Saudiin Soomaaliland ee doorashada xilliga socoto waxyaabo badan oo cusub ayaa ku soo kordhay sida dumarkii iyo gabdhihii oo laga soo saaray guriga laga soo saaray oo laftigooda la isugu keenay wadaalada ayagoo marka loo bixiyay ee haweenka reer Hebel iyo reer Hebel ee marka waxa barnaamijkan aan ka wareysan doonaa ee Suufi Abrone Suufi Abrone intaad ku soo waakoon een doorashadan Soomaaliland baa waxa uu ka mid danaysi qabiil ah mise waa mid sidii hore uu lagu yiqaado sidii hore ku socda bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baad u mahadsantahay runtii daawadayaashayada nagu xiran ee runtiina dhiirigeliya iyagana waan salaamayna mar walba bariidada oo nalad max jooga su'aashada dad ku soo noqdo doorashooyinkan hadda lagu waxan lagu yeero oo deed Soomaaliland ka socda mar waliba oo la qabanayo wax cusub oo dhaqanka iyo hidaha ku cusub ayaa ku soo biira aan waxa meesha ka socdo san hore u sheeyna waa salow qabiil iyo sad bursi ana doorasho ma aha waa danaysi qabiil oo qabiil loo ogayo inuu maalinta ka baxo hantida meesha taalo qabiilada kalena uu rabo inuu ka sad bursado haddii wax ugu weyn waa inta marka doorasho marka la leeyahay doorashooyinku waxay leeyahay hanaan iyo xisbiyo iyo waxay leeyahay qorshayaal iyo waxyaabo badan oo noocaas wixii dhan ma jiraan marka waxani waxaa loo kala cararayaa waa sidii loo kala sood bursan lahaa dhaqaalaha loo kala badsan lahaa mansabka loo kala badsan lahaa haddana iyadoo la adeegsanayo wax kasta oo af iyo adinba iyadoon waxba la xeerinayn waa gartay in muddo soddon sano ah in ku dhow ayay socotay doorashooyinkan weli waxaanu aragnaa qalab farsamo oo dibadaha laga keenayo deeq ahaan lagu keenayo ma garan waayey soddon sano meel ay ka socotay doorasho inay samaystaan sutuqyadii iyo waraaqihii iyo khadii gacanta iyo printerkii iyo wixii weli waxa socota in dibadda laga keeno maxaa ugu calaamadaha waxaa ugu wacan runtii oon is oran karayo waxa weeye dibasha dowladda kama jirto dowladaha curiya arrimaha noocaasa dowladaha saara guddi farsamo oo soo diyaara sanaatiiqda lagu codeeyo khadka gacanta la mariyo waxyaabaha indhaha way jiraan waa la is caawiyaa dunida laakiin dadkan oo ma diyaarsano oo mana laylano inay wax qabsadaan marka maalin walba waa dad dhowrto ku jiro iyo gargaar iyo baaqo marka waa un sidaa inta aan dhaafsano waa gartay aad tagno xagga iyo gobolka awdal waxaanu maqalnaa in habeenkii hablaha reer Hebel ma waxyaabaha ku soo kordhay xilligaa lama soo jirin runtii wax hore u jiri jiray maaha dhaqanka marka laga hadlayo dadka reer awdal gaar ahaan haweenka iyo hablahu waxaa la yidhaa waa dad yacni waa hadi waa dad dahabi ah hablaha reer awdal ama gabdhaha noqda ama marwooyin waa dad aad qaali u ah runtii jecelna in ay ka muuqdaan meelaha wanaagsan haddaan isdul taago dhaqanka waa dhaqan lasoo waariday runtii hargeysuu ka yimid waxaa kaloo nagu cusub habluhu ama hadday gabdho yihiin iyo hadday ooryo yihiinba waxay matalaan bulshada waayo midkay u dhaxeen iyo kii ay la dhasheen iyo kii dhalay ayaa nidaamyada siyaasadda ku jira marka iyagu mar walba waxay ahaayeen dad yacni gadaal ka toogan bulshada laakiin hadda waxay muddaa gabdhihii in laga soo saaray aqaladii waxbarashadii howlo la keeno loo bixiyay habeenkii reer Hebel iyo hablihii reer Hebel waana wax dhaqanka ku cusub awdal runtii oo horey aan u jiri jirin waa gartay madaxweyne kuxigeenkii hore weli laakiin xukunka haystay Sahilici oo aada mooddo inuu tabar dhigay ayaa wuxuu ka hadlayay xisbi la yidhaahdo barwaaqo codkaha loogu shubo maxay tahay 8 sano iyo in ka badan uu maamulka joogay mase xisbigaa wato mise xisbigaasuu leeyahay uu door biday runtii Sahilici injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Sahilici hadalka uu yiri dad badan way la yaabeen xisbiga barwaaqo waa xisbi dhowaan la yagleelay isagoona wuxuu qayb ka yahay xisbiga kulmiye ee hadda talada haya marka 14 sano kadib inuu weliba isagoo leh xisbiga Hilaac ee Axmed Ismaaciil Samatar ayuu qallacay oo wuxuu leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar wuu la lugooyey laakiin kan oo barwaaqo ayaa gobolka weliba koox muuna oran wuxuu gobolka awdo dhan waxaa matalaya xisbiga barwaaqo barwaaqan waxaan ognahay wuxuu gacansaar siyaasada la leeyahay xisbigan wadani ee hadda dadku inta badan ay kusii qulqulayaan marka Sahilici wuxuu u muuqdaa dee nin weynoo dee qolof ay ka dhacday hadal laga fadhiyeyna maahan waayo isaga maanta dee maadaama uu cadceed sii dhacaysan yahay
waxay ahayd inuu dadka dhex u noqdo oo talada ninka looga ayo dadka talada siiya ah laakiin isaga waxa muddo inuu campaign ugu galayo oo urur cusub waa gartay in haaji daahir ayaa wuxuu daba galay saylici hadalla aad u kul ku yiri bal arintaana ka war siyaasi ahmed haaji daahir waa nin badan siyaasadda soomaaliya ku soo dhex jiray runtii hadallada uu yiri waa hadalla aad u kul kulul yani saylici wuxuu ku tilmaamay inuu la gooyay asagay saylici dee beel ahaan dee beelaha maxamacsay isku yihiin inaba baabur celin inaba baabur reer maxamed inuu asaga la gooyay beelaha guud ee gelibuurshina uu la gooyay intuu meeshaa fadiyey inuu hadalkaa ku haddana maanta aysan ahayn marka waxaad moodaa in ay xurguf siyaasadeed oo horeyna way jirtay oo marka hore oo axmed jaabariga wasiirka ahaa iyo saylici ay isqabteen baa jiro ninka soo la xalliyey xurgufaha siyaasadeed xilliyadan oo kale soo baxaan marka ay bahashu yani qasan tahay ayay soo baxaan laakiin axmed xaaji daahir aada buu u dhaliilo runtii saylici aada weyna dushuu ka saaray waa gartay daawadayaal badan la dhegaysta axmed xaaji daahir intii yaro ku leeyahay saylici dembiga iyo eedaha soo jeedisay madaxweyne ku-xigeenka somaliland ma lays odhan karaa waa khilaaf axmed xaaji daahir iyo saylici ka dhexeeya aawadeed buu tiltilmaamaya adeer waxaan intaasoo sanadood baan imika joogay miyaad iga maqasay anoo hadalhaya waa mayate maanta su-aashaad i weydiisay waxba qarin maayate waxa weeyaan waxaanu ogahay ilaahay nala ogyahay baan ku sheegaya maaha khilaaf anaga la dhexaysa haa anaga way naga dhexaysa way nagala dhexaysay isagaana abuuray ma garatay laakiin mid anigu tayda aan ku eedeynaya maana tii aan dadka la weydiinaya lalaha maxaa naloo qabtay saamigayagii mee isaga weydii annaga waxaanu kuleenaha iminkaan kuleeyahay madax buu ka ahaa personally isaga inuu ahaa leadership isagaana ka mas-uul ahaa marka la taga dowladiina madaxweynaha waad warsan kartaa layma dhaafi karaana dishay ma garatay bal maanta waad arki doontaa waan gartay waaye maanta xisbiga kulmiya maxaa uu ku qancinaya deegaankaagi oo uu u wadaa horumar u wadaa oo maanta dib ugu doorta aad u leedahay wuxuu u wadaa mar hadduu tiilanaga dulkacay ya bal ninka kalena waynu eegi doonaa tijaabadiisi iyo dee wixii loogu talagalay hadduu sidii maaragtay uu madaxweyne ku-xigeenkii hore yidhaahna layma maaragtay layma dhaafi karo qaan bayna haysan doonta wax dowladda ku xidhan maaha ilaahay waxaan ka baryaya ka dambeyn noo yimaadaa waa tahay aan u imaano axmed yaasiin oo rugacdaa siyaasadeed ah ayaa isagana wuxuu isugu geeyay tolkii hoteelka sow maxay taasna ujeedadiisa horta runtii cibaarooyinka iyo waxyaabaha dheega gale maalin walba aan maqlayna waa wax cajiiba axmed yaasiin sheekh cali ayaanle waagii hore dee wuxuu ahaa nin marka siyaasaddii uu soo galay dee nin carcar leh oo meel kosaruu joogay intuuna meeshaa tegin wuxuu ahaan jiray nin gobolka ka hadla dhallinyarada u hadla laakiin markii dee xilligii silaayo markii dee meeshii uu tegayna waxaan ogeyna waa kii dee wahab baa la saaray mar dhexdaas haddana dib u soo noqday hadda marka wuxuu ka mid yahay dadka haddana le waxaan ku beeri doonaa ama dee u gogol xaarayo qoladan wadanaya dee imika beryaha dee aad moodiyn inay calanka sidato runtii axmed yaasiin waa nin aftahan ah laakiin gol marba meel buu fadhiistaa xisbiyada dhan wuu soo maray inta badan hadda marka beeshii aada iyo nusa dee uu ka dhashayna maanta sow ayaa waxaan arkaynaa isaga oo laleeyahay wadani iyo kah oo dee hogaaminaya ninkii lahad ina xaashi iyo cali xaamuud iyo maxamed aw cali oo musharaxa iyo ay meeshii wada fadhiyaan marka goob wixii oo dhan waxay noqdeen maalinba in beel meel la keeno halkii waaga hore dee xisbiga inta dadku soo shuuraan beeluhu inta shuuraan ay xisbi hoosta ka wada taageeraan xisbigii oo socdo oo musharaxiinta socdaan la arki jiray hadda marka gobolka aawda waxyaaba kusoo biray waxaa ka mid ah maalin walba 20 beelood ee gadabuurtiyigu ka kooban yahay ayaa maalinba qolo ayaa waxa leeyahy maanta annagana waa nakan ama siyaasigoogu wata ama odayaashoodu wata marka haddaan isku soo xoriyo axmed yaasiin iyo raggani oo dhan yani waxay u muuqdaan inay isdad raacinayaan waayo talooyin badan oo hore iyo inay jaangooyaan siyaasadda gobolka ayaa looga fadhiyey oo dhallinyaraduna oga fadhiday marka dhallinyaradii gadabuursi guud ahaan waxaa ku dhacay dhafargarar waxay la yaaban yihiin dadkii waaweynaaye talada ay ka sugayeen oo kolba meel u dullaamayo hirarka ay wataan runtii waa gartay maalin walba ceel baa laga shubaa daawadayaal waxaad nagala socotaan waa iro t v iyo barnaamijkeena abrono show oo maanta aanu ka hadlaynay doorashooyinka ka jira somalilan waa tahay hadallo qarsoon ayaanu maqlaynaa iro t v ahaan 400 oo cod oo meel la dhigtay oo hadhuul rabo inta la soo qaato lagu shubto
أفر بقول أو كن أو أت أو حد جل دور كي هراء دورسدي هراء إيش هيجي ودين اللي جا جقول استي أو كله يعني أفر تبقول أو كن أت وعوجي نلب يالان أنت أول حس قبلي يو حلقة دي ما قل هرجيسو تدش شيء أو أرما أو توبي لا كنا كتشرو أفر تبقول نلب يالان وأنا ديار سينهم مركا إنك موسى مركا أودي أن كهذا واستعماله مركا لقي ما دو ما أنت سدح بقول أما لو بقول أو كن أو كلا هذا دوهلو dow xamarka uu moqoto inuu banaanka joogo sida asag isleeyaa marka dadku inta badan moogo dadkan diyaarsan ee Hargeysay iyo mar hore laga diiwaan geliyay iyo Gabiley inta u dhaxaysay ee beeshiisu degantahay yaani dadku inta badan moogo marka waxa uu moqtaa Muuse inuu de xariiftamay oo imiga wad aragtay socod badan ma sameeyo halka wadani habeenna dalal isaga u wareegayaan Muuse markaa wuxuu isku xalaynayaa dadkan uu ugana meesha uu yaalo dadka tolkiisu ku keenay tolki iyo deed tol kale la abuuray oo tolay haa tolkiisu oromada ma garatay marka hadii marka waxa la leeyahay dadka arinta falaqeeyo 200 oo kun cod hadduu helo oo 400 oo kun 600 oo kun marka cod badan bay noqonaysaa marka qolyahan kale ee xiiqsana wadani iyo kusha iyo ka iyo waxaan la sheegayo waxay u moodayeen laf ilaa toobin ku hayaan marka Muuse xog iyo xeelad ba uu is diyaariyay sida la sheegay oo dad badan u aaminsan yihiin inuu soo noqonayo marka taasina waa wax jira oo runtii u baahan inay bulshada aaminsan Soomaaliland oo aanu maanta ka hadlayna barnaamijka inay wax ka ogaadaan aad baad u mahadsan tahay intaas oo kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenii maanta oo kaga hadlaynay doorashooyinka weli waana ku hadli doonaa intay ka imaan doonto doorashada barnaamijyo badan ayaa ka samayn doona wixii tala iyo tusaale waxaad noogu soo gudbin kartaan emailkeena irotv@gmail.com intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah anigii iyo saxiifka barnaamijka waxaan idin leenahay maalin wanaagsan maalintaa idin macaanaato.